Baaxadda ciyaaraha Soomaaliland ay ku midoobeen ciyaartooyo hore oo gacmaha isku qabsaday sidii ay u dhiirigelin lahaayeen dhallinyarada isla markaana ka taageera dhinaca ciyaaraha oo ku sugan magaalada Buurama ayaa maanta soo kormeeray garoonka kubadda kolayga ee degmada Buurama. Kormeerkan ay ku wehelinayeen isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal iyo xubno kale ayaa waxa ugu horreyn hadalka qaatay isla markaana soo dhaweeyey Baaxadda ciyaaraha Soomaaliland. Xasan Siciid Dheeldheel, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, waxana uu sidoo kale in Baaxadani diyaar u tahay sidii ay u taageeri lahaayeen dhallinyarada gobolka Awdal. Iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee la socotaba waxaan leenahay ku soo dhawaada gobolka Awdal waxqabadkiina iyo howlaha qabateen annagoon ogsoonnahay ay ka mid yihiin dhallinyarada isboortiga ee hore ee gobolka ka mid ahaa dhallinyartii ama xanuunsatay ama danyarta ahaa sida aad u caawisaan in aad hadafkiinu yahay inaad garoonnadii iyo wixii aad qaban kartaanba aad qabataan. Soo dhawaadaan idin leenahay. Haddana waxa socda oo aan isduwaha isna ugu yeedhnay in cabirkii garoonka la sameeyo si ay wax uga qabtaan sidiika ay hargeysaba uga qabteen. Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay isla markaasina sheegay in garoonka kubadda kolayga si degdega wax uga qaban doonaan guddoomiyaha guud ee Baaxadda ciyaaraha Soomaaliland Nagiib Cismaan iyo sidoo kale Cabdi Xuseen Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha guddida jaangooynta dhaqaalaha ee Baaxadda ciyaaraha Soomaaliland. Waxaan u soo kicitinayna dalxiis ma nihin tuuriisan ma nihin, aan waddamadaydii uga nimi in aan wax ka qabanno baahiyaha isboorti noocay doonto ha noqotee lixda gobole waaweyn ee dalkaba. Gobolkani waa gobolkii labaad aniga ahaan markaan darajeeyo dalka, marka laga reebo caasimada dalka waa gobolka labaad ee aan oran karo wuxuu u baahan yahay ama uu ahaan jiray gobollada ugu horreeya isboortiska marka la yidhaahdo. Taariikh weyn buu ku lahaa, anigu halkan ku barbaaray ku bartay iyo qaar kaloo badaniba. Marka maanta waxaan aada ugu mahadnaqayaa isuduwaha howlaha guud oo nagala shaqaynaya sidii aanu garoonkan u dayactiri lahayn. Waxqabadka iyagana insha allahu biidnillaahi alkariim mid hadala noqon maaye mid la taabto inuu noqdo ayaanu ilaahay ka rajaynaynaa, oo ugu horreeyo noqdo garoonkii labaad ee aanu dhisno oo aanu gacanta saarno sidaanu kii Hargeysaba usoo dhisnay inaanu kana noqdo gobollada kalena ay ku xigaan insha allah intii aanu ka gaari karna gacantayadu. Waa ilaahay mahadii, waxaa noo farxada sida quruxda badan sharafta leh karaamada leh ee ay noo soo dhaweeyeen Baaxadda isboortiga ee gobolka Awdal iyo guddoomiyaha gobolka Awdal labaduba. Insha allahu biidnillaahi alkariim wixii karaankaya garoomada gacanta ee ku yaalla gobolkan Awdal waxaan ka hakran doonaa ma jirto, waan isla garab taagi doonaa dibudhisidii loogu samayn lahaa ee loo dayactiri lahaa loo soo saari lahaa dhallinyaro khibrad basketball oo fiican leh oo gobolka iyo dhammaan Soomaaliland ba anfacda haddii ilaahay raado. Mar labaad waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa guddida isboortiga, guddiga wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha sida fiican ee ay noo soo dhaweeyeen, iyo barasaabkuba aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaakum allahu khayr. Wa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Soomaaliland, magaalada Buurama.